si loo kala badbaadiyo dadka uu soo ritay caabuqa COVID-19 iyo dadka ka badqaba ee ku nool gaalgacyo. Waxaa laga hirgeliyay xarun lagu gooni yeelo dadka qaba ama loogu shakisan yahay COVID-19, waxaana xariga ka jaray mas-uuliyiin uu ka mid yahay wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka ee galmudug Axmed Mire Faafaale. Waxa uuna ka sheegay goobta ahmiyadda ay u leedahay reer gaalgacyo xaruntan iyada ah. Runtii maanta sharafay noo tahay halkan inaan joogno oo dadaalkii lagu tacaalayay cudurka coronavirus oo in badan shaqo badan laga soo qabtay gobolka Galgaduud oo xarumo karantiin oo ilaa 3 Galgaduud laga soo furay Muusamo Reeb, Cadaado iyo Cabdiwaaq, inaan maanta halkan joogno xaruntii karantiilka ee magaalada Gaalkacyo oo runtii ah xarun si fiican loo diyaarshay inaan xarag ka jarno. Waxaan uga mahadcelinaynaa shaqaalaha caafimaadka gobolka Mudug ee runtii dadaalka badan ay ka geysteen, iyo hay-adda IMC oo runtii xaruntan muddo yar kooban ku diyaarisay oo qalabaysay. Xarunta waxaa yaala sariirihii iyo oksijiinkii iyo dhammaan maaragtay agabkii loogu talagalay la tacaalida cudurka coronavirus. Shaqaalihii waa ku diyaar meesha. Waxaan rajaynaynaa insha allahu tacaala Gaalkacyo oo ah meelihii ugu horreeyey oo cudurkan laga helay in maaragtay ay maanta wixii ka dambeeya ay xal loo heli doono la tacaalida dadka cudurku soo rito. Insha allahu tacaala ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa cudurkanaga dulqaado dhammaanteen oo maaragtay caafimaad nagu bedelo, dareemaan oo xanuunku ku bilowdo ay la soo xiriiraan xarumaha caafimaadka ee loo diyaarshay la tacaalida cudurkan. Shaqaale iyo dhaqaatiir ku filanaa jooga oo heegan ah, problemka jira wuxuu yahay dadku markay stage aada u liita soo gaaraan ay isbitaalada imaanayaan, markaasoo inuu xataa wax laga qabto ay adag tahay, oksijiinada haysana aysan macnaha awood badan aysan lahayn. Inkastoo dunidu ay kasii gabagaboobayso, dadkuna ay la qabsanayaan xanuunkan la garawaaga ah ee COVID-19, haddana weli feejignaan ayaa laga muujinayaa, waxaana dadaalo loogu jiraa ciribtirkiisa. Shuuka Xirse, Raadiyo iyo TV-ga City, magaalada Muqdisho.